arimahaas madasha gariiqaanada Soomaaliyeed barnaamijka ay qabatay wuxuu ka hadlayay Soomaaliya sidii sharci ahaan ay isu difaaci lahayd arimaha madaxbanaanida iyo gobolnimada waxay si fiican loo falanqeeyay MOU ga ama safgaradkaas safgaradkaasi wuxuu ka hadlayay maxaa la yiraahdaa in lagu soo xadgudbay marka qodobada UN charter ko kale oo adduunyada cahdiga maaratay ka dhaxeeya qaramada midoobay oo diidaya in wadan wadan farageliyo waxa kale oo iyana laga hadlay legal options wax la yiraahdo maxaa ama xulashooyinka ama maxay Soomaaliya rabtaa inay qaado talaabooyinka ay qaado oo sharci ah waa haddii sharcigu uu yimaado hadda waxaa lagu jiraa baan u maleynayaa marxaladii diblomaasiyadda Soomaaliyana waa lagu bogaadiyay in maaragtay diblomaasiyadda heer sare ka gaadhay ilaa maaragtay Mareykankii ururadii ay xubinta ka ahayd oo ay ugu dambeysay hadda AU-da carabta islaamka wuxuu dhan Soomaaliya ayay taageerayaan madaxeen dhulkeedu ama waxa la yiraahdo territorial integrity inay tahay saa darteed shuruucda adduunka ha ahaado sharciga caalamiga heshiisyada si gaar uga hadlay Fiana 69-kii soo hadlay soo baxay wuxuu qeexayaa heshiisyada geli kara marka dawladdu sheegaya dabcan de cidda gashayna hadda waa la arkaa waa gobol ka mid ah Soomaaliya marka heshiiskaas inaanuba jirinba oo sheeshid beenaad iska yahay oo wax aan jirin uu yahay marka dawladda waxay u soo jeediyeen inay dawladdu wadda kasta oo sharci ah oo isku difaaci karto isku difaacdo waa tahay marka loo fiiriyo shuruucda caalamiga ah arintan oo kale sharcigan oo kale marka loo fiiriyo lala bardhigo dabcan maxaa asal u ah in sharci uu sharci noqdo maxaa waxyaabaha asal ku ah maxay waxa asal u ah heshiis horta wadamada sharciga caalamiga aan hadda ka hadlayna oo wadan inuu wadan kale u tago oo wax la saxeexdo waxyaabaha ka dhiga waxaa ka mid ah qofkaas heshiiskaas soo gelaya inuu awood leeyahay horta qofkaasi inuu wadankii metelayo in heshiisyadu aan ahayn heshiisyo dhul lagu qaadanayo ama bad lagu qaadanayo ay yihiin heshiisyo ka soo qaad maalgashi iyo heshiisyo caadiya oo ganacsi ay yihiin oo la fahmi karo laakiin hadda kani totally xitaa dastuurkeennu ma ogola sharciyada caalamiguna maba ogolayana wadan wadan inuu sifirnitigiisa iyo madax banaanaysa u dhexgalo marka inahaasa u badnaa waxyaabihii laga hadlay dadaalka Soomaaliya ee ku jirto dabcan tani markuu soo baxay heshiiskan aad baa lagu ammaanay oo guulo badan bay ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda haddii Ethiopia ay hareer marto shuruucda caalamiga u degsan dunida ay degsatay maxaa Soomaaliya u furan Soomaaliya waxa u furan haddii ay shuruucdo dhan ka tagto oo ay tagto military Soomaaliya waxa u furan inay isku difaacdo military ay ciidamadeedii oo marka koowaad Soomaaliya waxay sameyn kartaa inay dadka degan awdal iyo ay macnaha ay hubeyso kadibna ay dawladaha ay saaxiibka la tahay ee taageeray ay ka codsato taageero ciidamo bad inay u soo diraan maraakiib u soo diraan sidaasna ay ku difaacaan marka Soomaaliya xaq bay leedahay inay dawlad kalena keensato iyaduna inay isdifaacdo waa dawlad adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay oo 1960-kii la ictiraafay ka gariiqan ahaan maxaa ku baaqaysaa waxaan ku baaqaynaa in dawladda Soomaaliya ay sidaa ugu jirto oo maaragtay wadaniyadda leh ay dhulka ku difaacayso annagu waa ku bogaadinaynaa wixii ay nooga baahan tahay oo caawimaadana waa siinayna insha Allah. Aad u mahadsan tahay kaga mahadcelinayna waqtigaaga.